السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدات وذي جيدان ولا لها مسلمين تا ملك استعيد جوغان دباتة اسحانون كبادان ايا واحد كل عدا قويس بلاران وهوي لبادة الموت دب كاسو رنتي دب آدي آد اسامي سيديد خلول ايا لوكر كريي لوغونا شوي وانا دد اسكا دن يروي احايان وحي هايستان ملحن حالاها دباتة بادان بايد اسكا سلوكل مين مركا وذي جيدان سيد حالو تهي sida xaaladda u jeedaan in hooyadaasu ila meel kasto ay ka dhibaato ka gaartay qof wax haystana ma aha marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa umada muslimiinta meel kasto ay joogaan inay kaalmo u sameeyaan haddana waxaan wareysan lahaynaa gabadhaas oo magaceeda la yiraahdo nimca sheekh xuseen nimca bashir xuseen insha Allah nimca ka waran marka dhibaatoan kugu dhacdo adiga iyo qoyskaaga walaal aniga qoys iyo family ka dhan aniga yarkay waan aragtaa dibka sana gaari shariidka bisan bana u shubay dad wax haystana meeni dad dan yaraanahay walaalay waxa ay adey wax lagu dhaamaan oo lagu fiicayna wax lagu taraan baa rabnaa aan ka codsanayna marka dibkaas ay jiray walaalay waa arkaan dad wax haystana meeni in aan wax gargaartaan baa marka umada muslimiinta Soomaaliyeed iyo dadka musaaciidinta waxaad ka codsanaysaa in soo kalmayaan dadka muslimiinta walaalay ayaga oo naga fiican inay wax lagu soo taraan baa rabnaa marka insha Allah walaalahay waxa dhaqaale ma haysataan isbitaal ku tartaan waxa dhaqaale ma haysano wax awl dad iska xamaalta in haddana wax dhaqaale ma haysto halka san iska fadhiya waxana ma haysteena wax ugu soo tartaan walaalahay barakallahu fiikum waxaan ka cusaynaa dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan inay u soo kaalmeen dadkaas qoyska ballaaran oo dhibaatada isku dhacay xanuunka badan waxaan leenahay insha Allah inay ku soo aadiyaan lambarkan insha Allah inay soo gudbin doono 7783 wixii kaalmo anaguna si toos ah u gaarsiin doona insha Allah. Asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.